Udah oke keren. Oh, alright. Video saat ya. Mesh tang man amo su aan arkal sa in. Wa kuna ka hawa wehan u jirin dhahay. Ya. Dulka sod oo nooc kan ay. Hadaan kan noolaan lahay wa nolashii xaqiiqatan waxa way wa. Adman af ma dareenadaad. Ma duwin ee dareenaan lahay waliba. Hayalay nolashan dabiiciga ah meeshan dulkan oo dabiiciga iyo wax bedeleen ah lahayn si ilaahay u abuuray. Wasakhan lahayn. Doggis kala aragay. Aragday fiirday. Doggis u baxay maasha Allah day. Day. Fiirday. Allahu akbar. Maasha. Ana waarta waxa way. Wuxuu u baahanna waa kun walu jirinay. Mardu waa idoo ilo gees dartay muqaddimees. Ilo gees yahay raay u star dabis way. Waa hisaab had bum ahan hisaab. Kan dul waa ilo gees markii uu fiiriyay kana maasha Allah ay. Ee ilo gees maasha Allah ay kan dul waa. Marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala dadka dhulada Ilaahay waa kaas inay hadu halka dalaya 1500 2000 la kadalaya waa dad Ilaahay u nimceeyay wallahi oo dhulay uu leenahay raaynimadiis adeer wasaq ee faayna leen waa arti laakiin Ilaahay idin ismara waa usunno sunno qaloba dad waa socodin inuu socodin moqto markan sidii loo socdaa sa marka nolosha loo baahan yahay ku aan wadiir kaan la kiir oo day riixanta day arif Naki aan keel ku dhawraa ka waram in niyo laakiin keel ma dhogo aba yaabana ma keel birko kuuriyan meera ku dhogal ka dhigay dul goof dhuma dhulaa aan staasay lama ka kuuriyan karaa kay kood usree badin waa heeradeen oo ta markaas oo kii kood waa heeradeen kala sa kala mala oo ta waa tan ka misal kal kor koru misarta ma kor koru oo ta biire dulood waa heeradeen ama dhulaan sa dhameeyin ee in siibidin wallahi dad aqla badan dadkan waa kuna inuu iska reebnaa ma ishmay sida wallahi sax ma aha waay in iska reebay wa kun kan arf de fiican badiil yar waqta dulka aan stiibday oo kaadmeys la iniyo waxa way haasta waya muddo ide shan sano ay dul nooc kan ay ma aran waxa way oo kala aragay barwaaq dul day asabta oreed shirtay mas bixdad wallahi waxaas u sheega nolosha dabiiciga ay wax sal hal kara in ay ahayn oo mararka qaar nafta meela kun oo kala keeno uu raaxayay aad iyo aad baa muhiim u tahay en keenka dooka sadaqay aanaysa laharo walaa wuu hadda keen uu arkaa leenaa haleen ana keela aad iyo aad u fadhaa waxa suusud dhaba ma dhulka arkaa hadda keela xusuusud aragaysa xusuusud aanaysa xusuusud laakiin waa weysin ustaad aadan sagar oo kalma u baqleed laaleen sagar hada waxa way helowgay u baqay dhaleeyad ayda safiir aanan raadsoon iyo waxu kan waxu kan nimcada ma yeeshe taalay waxa way iskoraan meesh u baqay dhaleeyad iyo dad aadan waxa way beero li yahay asalka wadaay beer is fayd dhaleeyad ma nus oo daran lahay oo marta muxuu aha meeshe oo helowgay u daran lahay een dhulka dabiiciga ay u daran lahay aad iyo aad u fiyaawale beero li yahay asalka wadaay ustaad ma mahu kan dhihi asalka wadaay ustaad ma dere ma madere su'aan ma u shaqleen waana shiir shonka weynada hadla baan ma ogyahay us ninkada jiwaas us u koro saraku aad adag ay inaad dad sitiring la barki us dad is dog meel yaalay maarna kale iska dhaaf dadkii wax u sheegay aadan sagar soo duwaa dad kelimad oo ana ahaan ayo oo ala ilaha ibraahim maxamed nuur iyo dadkii waxaanu isku reer oo karadin laakiin ciyaal college ma ogihiin waxa isku reerin een waxa bas taawayn saraakun la in meel suurna tahay taawayn ya koran been ya la alaad een dulkan oo kala hadii oo markasta nolosha idinka qaadaleed ma su'aan orleed wallahi waa rajeyle waliba in aan dulkan aan u dardhay oo maarta dulkii kaan ay waliba ka qorax badan moqto dulkan sax adii aad u rajeyle hadii ilaahay raay in aan bakooradii qaadado markan dul nooc kan oo kale aan ka noolaado hadii ilaahay raay aad u fidaaliya idin hadii aan fiiri jiir kale mugeys dul la jiiris gooyis bisay waa basaas beeb idin ilaahay oo kursa dhawtay wax kale mugeeyeen wax kale tawsi ihi aniga wax kale ma bihiin ah marka dadka dhameey kullu guudaamada sheekada had iyo waxa soo sheega in dhulood uu naqadeen oo dad waxaana dhulood nooleysiin oo dhulood waxaana isku raar hagaajisiin aad soo sheeqaanay ya barnaamij meesha nazar kire oo sida oo kale aanan waa dardaar ay soo sheeqaa dad meelaha oo kale een oo dooga intii marmar oo kale yibdiin oo inaba meena ko inaha markas inaha kun saraha kun adan meena ko oo kale in marmar oo kale fiiriin ha تازو شغله سيفي عمش